wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee soomaaliland ayaa xukuumadda ka difaacay eedo uga yimid shirkii golaha dhexe xisbiga wadani ee ka qabsoomay magaalada burco iyagoo xisbiga wadani ku eedeeyay hadallo xanaf leh oo dhabarjab ku ah qaranka soomaaliland wasiiradan ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadda 42 guurada ee aasaaska ciidamada ilaalada xeebaha soomaaliland oo ka qabsoontay maanta magaalada berbera oo aada mooddo inay dhabarjab ku yihiin qaranka ku yihiin oo muujinayay calool xumo iyo niyad xumo oo muujinayay hakudhiga ay ku qorteen iyo waxa meesha laga lahaa inay aada u kala fogaayeen dalmida iyo dadmida ma ahayna qodax gocondho iyo caraan car baa la qaybiyey aada iyo aada baan uga naxay waxidi dila ahoo meesha ka muuqdayna ma jirin waxaa ka mid a waxyaabaha la yaab kale waxa la yidhi xukuumaddu siyaasadeeda arrimaha dibaddu waa fadhiid waa madhalays safarro madhalaysa oo aan waxba tarin ayaa lagu baxay waxaan la yaabsanahay ma xaggay ku maqnaayeen marka safarada qaarkood dowlado dhamma ay xidhiirka isugu goynayeen ma waxaynu odhan karnaa waa madhalays ragga iminka somalilanta doobiyaya halkay ka yimaad goormay yimaadeen halkeebay joogeen markii beelaha ilaa iyo sanaag bari iyo sool iyo muxaankuu dhahdaayey cawdal iyo selel ay shirarka isugu imanayeen beerbere oo aynu maanta joogno shirkii ugu horreeyey bishii februari 1919 raggaasi xaggay joogeen masiibooyinaan inooma dhoweyn bay inoo saadinayeen in jabhada la noqdo in qabaa'il la kala noqdo in gobolo la kala noqdo in somalilan durburto talo iyagu xagga ku noolaanaya hadday dad sidii berigay reera noqoto isagu xagguu ku noolaanaya ninkan madaxweynaha u sharaxana ninkan madaxweyne ku-xigeenka u sharaxana xagguu ku noolaanaya madaxda xisbigan wadani xaggay ku noolaanaysaa ilada waxay ku noolaana waxaynu ku wada noollahay inaynu dalkan leenahay inaynu isku wada xidhannahay inay nabadgelya jirto laakiin laga yaabay inay tabashooyin jiraan ninba halata yar mashquuliyayo markaanu lafaruug joognaanu maqribkii ku tukanayo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wadani ee lahaa jabhaduhu waa danteenna ayaa markaanu masaajkii ku tukanaynay nagula tukaday dabadaan ku yaro sugayo tilmaan baan islahaa aada siisi dabadeedna nin baana helay oo anigii jeneraalka iyo kornelkii nala socday waanu ku yaro mashquulay marka waxaan islahaad waxaad ku tidhaahdaa waa adigii musharaxa madaxweynaha ahaaye haddii aada u haysato inay horumar tahay jabhadu buurtii u weyneed ee laga jabhadayn karayay waa gacan libaaxo waata halkaa nagu soo fadhiday iyada gal weliba halkii laga maraayo laga gelayana wataas halkaasoo anigaa ku tilmaamaye arrimaha qaarkood waxaan khadar maxamuud axmed khadar xeefo telefishinka caalamiga ee carlson magaalo xeebeeta berbera